dalkayna dehor dagaal baa ku socda qorsheysan oo in badan laga soo shaqeynay in badan laga soo shaqeynay inaga waxaan u baahanay markaa inaynu isku diyaar garowno qulubteena sasayno haddii nabad doonay waa la ina deynay ina deynay maayo marka waxa weeye nabad aynu haysano in jaamacada dhisanayno laynoo soo dalxiisimaniyo ayaa laynoo quuri waayey iyo magalan saaye ixtiraafka dowladnimadeena maanta waxaa jirta saddex arrimood baa dhacay amba afar horta ingiriiskii waa maqasheen oo ula hadlay dowladda soomaaliya iyo maamulka majeerteeniya wuxuu yidhi somaliland lascanood waa dal somaliland waxay ka tirsan tahay brigs somaliland xuduuddeedii wuxuu yidhi taasi waxa weeye wax loo baahnaayo wax inoo kale markhaati fura inaga ma jirta lan waanu baahnaa hadda waxa waxaa dhacday iyana wax xusa ah laba arrimood baa ka dhacay maraykankina horta wuxuu inoo sameeyey n d a d ayuu maanta la baaskareeyey isna wuu inoo imaayo garba garbaa la tusaay dee chineskeena ka hoos gelina insha allahu tacaala imaaraadkina waa on board iyaguna waxaasna waa waxay ku xidhan yihiin gudaha siyaasadeena gudaha siyaasadeena gudaha waa inaan cagti u dhignaayo waa la xisaabtami doonaay horta imika ayn waxa qodximeesheed iyo odhan jiray reer miyiga maogtahay qodximeesheed baa leenay cidna canaanan mayne cadowgeynu farta kuwa fiiqina waxaa jirta soomaaliya laba arrimood baa maanta ka dhacay doorkin hubkii waa loo fasaxay hubkaa loo fasaxay dhibaato weyn buu keenayaayo dowlad soomaaliyeed oo shuruudihii dowladnimo buuxisay oo sharcigeedu ka socdaa meel kasta horta ma jirto koba ninka madaxweynaha meesha taga ayaa riirkooda qora ma ogtahay ciidamada taasi khatarteeda leedahooda waa shan dowladeedo shan qabiiloo dareer kasta is-hubayn doonaa adduunkuna wuxuu qaad ka joogsaday kharashka badan ee deen dhammaanayna ciidamada afrikaanka ah marka waxaa la yidhi lacag baanu siinnahay private qaata haddana waxa maanta la sameeyey waxaa la yidhi lacagtii baa laydka dhaafay amaahdii amaah kale la siinaya amahaa waynu ku jirnaa da inagu iyo weli wayna tirsanayaan waxay dee dowladu ka hadasho inay dowladu ka hadasho oo tiraha warda amahda ma abgaal baa ku qoriseen waynaan kula tala sheegay mogta dowladda soomaaliyeed ma jirtee annagoo nagu xisaabtamine dowladaas dee abgaalkaas dusha ka saar arrinta waxa weeye dowladda ka hadashaa ayaa loo baahan yahay dowladda in qabasha in baahan waxa weeye dalkeenu dal istaraatiijika fiican buu leeyahay waa meel barakaysan cadowgeynu maxamed baa yidhi maxaa uga adkaatan dadka waxaan ku yidhi ciishka iyagaa qabtay iyo naaska iyaga waa kiina jacay iyakaanu soo korinay baa yidhi moogtahay inagu dadka ma doonanin walaina soo doontahay maantana leesa leena baan samayn doonaa insha allahu tacaala qalidaadka inaynu ka faahisan doonaa insha allahu tacaala waa in sasixi doonaa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay waxaan soo siyaartay laba meelood maanta iyo shalayto ninka la geeyey nabad sugida ofer ol buu ku sameeyey dhalinyaro yaryar oo fiican oo kusoo xufshay qabiil maaha aqoon aqoon merit buu kusoo xufshay taan ku baxsanaynaa waxa way by merit ina qofka aqoontiisa iyo damiirkiisa lagu arsa qabiil wax lagu qaybsadaa reesu ku hishu reesu ku hishu ma dhiijiba reesu ku hishiinayaan